waxa ay hindistay internetka muuska kombiyuutar hannaanka aqoonsiga goobaha ama GPS diyaaradaha waxbasaasa habka gantaalaha caaqilka ah maantana waxa ay hindisaysaa diyaarada aan duuliyo lahayn oo xajmi ahaan la eg duqsiga kuwaas oo loogu talagalay inay waxbasaasaan waxa ay isku dayaysaa inay aadanaha ku samayso horumarin si uu u noqdo grandizer haddaba maxaad ka taqaannaa wakaaladda cilmi-baarista militariga maraykanka ee darba taas oo rogta ama gedisa wejiyada dagaalka si joogto ah sannadkii dii ayaa midowga sofiyeed waxa uu hawada sare u diray dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee sahan sameeya waxa uu sitay magaca spotnik kow kaasoo sabab u ahaa dhalashada hannaanka difaaca aqoonta ku dhisan ee wasaaradda gaashaandhigga ee maraykanka iyo hay-adda ugu saamaynta wax soo saarka iyo qarsoodiga badan adduunka ee darba waxaa lagu aas-aasay go'aan uu lahaa aqalka koongareeska maraykanka sannadkii xilligii madaxweyne david eisenhower miisaaniyadda darba ayaa kor u kacda sannadba sannadka xigay iyada oo aan laga goyn $1 oo keli ah haddaba waa maxay sababtu si fudud waa meesha ka dambaysa inta badan teknolojiyadda horumarsan ee maanta adduunku adeegsado weliba 50kii sano ee ugu dambaysay darba waxa ay leedahay hal ujeeddo oo keli ah taas oo ah inay adduunka ku sandullayso haysashada teknolojiyadda maraykanka waxa ay ka howlgashaa dhammaan dhinacyada farsamada militariga barnaamijyeynta fanka iyo suugaanta marna kama labalabayso askaraynta dadka leh garaadka iyo caqliyada ugu wanaagsan xitaa haddii ay yihiin curiyayaasha riwaayadaha mala-awaalka faneed ah lixdameeyadii darba waxa ay xoogga saartay dhinacyada difaaca ee ka hortaga gantaalaha waxa ay hindistay qalabka meelaha fog ka arka gantaalaha waxa ayna horumarisay raadaarka iyo qalabka la socoshada iyo kormeerka oo hadda ay adeegsadaan garoommada ama gegooyinka diyaaradaha iyo ciidamada adduunku sidaas oo kale waxa ay kaalin ka qaadatay farsamayntii tayros oo ahaa dayax-gacmeedkii ugu horreeye ee taariikhda sameeya odoroska cimilada toddobaatameyadii darba waxa ay u qalab qaadatay teknolojiyadda xogta iyo shabakadaha ku shaqeeya danabka sidaas awgeed waxa ay bilowday mashruucii arbanet sannadkii kii ujeedku waxa uu ahaa isku xirka jaamacadaha iyo hay-adaha cilmi-baarista tallaabadaasina waxa ay ahayd unuggii dhab ahaan sababaysa ofbixidda internetka dabayaaqadii toddobaatameyadii darba waxay u jihaysatay horumarinta teknolojiyadda difaaca cirka berriga iyo badda taasna waxaa ka dhashay hubka difaaca gantaalaha iyo hubka difaaca gujisyada iyo diyaaradaha casriga ah kadibna waxa ay horumarisay qalabka kombiyuutarka oo ku xidhan internetka waxa ay hindistay mouska kombiyuutarka iyo waxyaabaha la xidhiidha kombiyuutarka kuwaas oo aan maanta u adeegsanno nolosheenna maalinlaha ah siddeetameyadii darba waxa ay xoogga saartay cilmi-baarista hawada sare iyo dayax-gacmeedka sidaas awgeed waxa ay hawada sare u dirtay dayax-gacmeedkii darbasat kaas oo dhinaca culayska iyo coodkii ku baxay ku sameeyey wakhtigaas lama dhaafaan xilligan la joogo darba waxa ay soo bandhigaysaa kuwii ugu halista badnaa mashaariicdeeda dhinaca farsamada militariga isdhexgelinta bini'aadamka iyo aaladda aragtida grandizer ama ninka birta ah ama superman ma aanay ahayn oo keli ah sheeko darba waxay ka shaqaynaysaa farsamaynta nin dhab ahaan mucjiso ah arrintu waxa ay soo bilaabatay sannadkii kii kadib qorshe ujeedkiisu ahaa hagaajinta howlgalka askariga maraykanka ah iyo in laga dhigo mid aad ugu baraarugsan islamarkaana xamili kara goobta dagaalka kadibna cilmi-baaristii laga sameeyey arrinkaas ayaa u sii hormartay ujeeddo kale oo ah farsamaynta dagaalamayaasha subar iyada oo taas loo marayo in aaladda lagu laro ama la dhex geliyo dadka sannadkii bentagonku waxa uu u dejiyey ciidanka maraykanka caqiido cusub taas oo ujeedkeedu yahay in laga guuro habka kooxaha horimaha iyo qaybaha militariga ee aadka u culus loona guuro horumarinta askar mucjiso ah oo ku dhex jirta kooxo yaryar oo kala fog sidaas awgeed darba waxa ay isku dayaysaa farsamaynta insaan dhammaantiis aalad ah kaas oo buuxinaya booskii askariga xilliga dagaalka sidii horeyba ay u samaysay iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ninkan cusub ee aaladda ah maalinba maalinka xiga waxa uu sameeyaa horumar iyada oo ay gacanta ku hayaan cilmi-baarayaasha darba hadda waxa uu marayaa heerkiisii koowaad dhinaca basaasidda daroonnada darba waxaa ku socota horumarin ujeedku waa inay u wada duusho si nidaamsan oo raxan ah sawirro saddexagal ah ayay ka qaadaysaa goobta bartilmaameedka ah taasina waxa ay gogolxaar u tahay kooxda qaadaysa weerar si ay howlgalka ugu fuliyaan si heer sare ah raxantaas daroonka ah marka la sii hormariyo maalinba maalinka xiga waxaa sii yaraanaya dhumucdeeda swart rasel oo ka tirsan jaamacadda barkley ahna aqoon-yahan muddo 35 sano ah ku shaqaynaya cilmiga kombiyuutarka ayaa filaya in mustaqbalka ay higsanayaan daroonka u adeega sida dadku inuusan ahayn mid mustaxiil ah
caqliga Pentagonka darba waxa ay gashaa nafti halagnimo aad halis u ah marka ay samaynayso cilmi baaris ay dadka qaarkii u qaataan wax lagu qoslo iyo maaweelo iska badaaya loo qaato waxaan suuragal ahayn wakaaladan oo ah mid aan dadku wax badan ka ogeyn waxa ay aad u hormarisay hanaanka dabagalka iyo basaasida taas oo u sahasha inay dadka wax walba ka ogaato waxa ayna hadda la kufaakacaysa caqabada u dhaxeeya dhabta iyo dhalanteedka ma jiro xeer anshax oo ka reebaya darba inay dagaalo ka huriso ama ka oogto meelo kala duwan oo ka mid ah adduunka si ay u samayso tijaabi cilmi baaris ah ama u tijaabiso hub balse waxa la yaabka leh ayaa ah in darba aanay iyadu fulin hawshaas wakaaladani ma dhaafsiisana oo keli ah inay ka shaqayso isku xirka qof xeelad iyo dhagar sare uga shaqeeya shaybaaradeeda cilmi baarista iyo gantaalka iswada ee garaacaya suuriya afghanistaan ciraaq ama yeman waa iskaashi adag oo u dhaxeeya hibada dadka iyo sida uu militarigu u adeegsado hibadaas sidaas awgeed darba waxaa loogu yeeraa caqliga Pentagonka hindisayaashii ugu caansanaa uguna halista badnaa ee darba baabuurta iswada robodyada internetka hanaanka aqoonsiga goobaha ama GPS hanaanka basaaska diyaaradaha laayaanka kuwa aan duuliyaha lahayn hanaanka gantaalaha caqliga iyo bartilmaameedka leh markabka dejiya gujisyada iyo qaar kaloo badan darba waxa ay joogtaa meel walba intaas oo dhan waxaa ka halis badan waa isku dayga cuninta hub laga soo dheegtay duurjoogta xamaaratada iyo cayayaanka si mustaqbalka loogu fuliyo ama loogu adeegsado howlo sirdoon iyo dilal qorshaysan hubka ugu muhiimsan ee darba ilaa asaaskeedii waa qarsoodi dhammaystiran marnaba waxba shaaca kama qaado ka hor horumarintiisa muddo dheer sidaas awgeed yaanay kedis kugu noqon marka aad ogaato in badan oo ka mida wax soo saarkeeda iyo guulaheeda oo maanta loo oggolaaday in dadweynuhu adeegsado in la hindisay 10 sano ka hor tusaale ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markii ugu horraysay waxaa la tijaabiyey xilligii uu socday dagaalka Afghanistan sanadkii 2001 sidaas oo kale hanaanka aqoonsiga goobaha ama GPS-ku waxa uu tijaabo ku jiray xilligii uu socday dagaalkii Khaliijka sanadkii 1991 ma jiro qof yaqaan waxa ay yihiin curisyada iyo hal abuurka darba ee hadda militariga Mareykanku ku tijaabinayo Ciraaq iyo Suuriya sirta darba hal abuurka hoggaanka u daa waxaa la dhihi karaa darba waa meesha ugu hal abuurka badan caalamka oo dhan miisaaniyaddeeda sanadluhu waxa ay gaaraysaa $3 bilyan oo dollar in badan oo ka mida miisaaniyaddaas waxa ay ku bixisaa tijaabada xitaa haddii suurtagalnimada tijaabadaasi ay u badan tahay inay fashilanto mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee guusha wakaaladdu waa madax bannaanida ay siiso cilmi baarayaasha si ay wax u hindisaan sanadkii 2016 kaadirka darba waxa uu gaaray 200 oo shaqaale waxaa ka mida 100 xiriiriye oo kormeera 250 mashruuc iyo 2,000 oo heshiis cilmi baariseed oo lala galay jaamacado iyo hay'ado kala duwan darba waxay ka kooban tahay 6 xafiis kasta waxaa jooga tiro isku xirayaal mashaariic ah kuwaas oo howl ahaan u dhigan faraska wakaaladda xiriiriye kasta waxa uu si toosa u kormeeraa dhowr mashruuc waxaana shardi ah inuu asal ahaan ku xeel dheer yahay hawshiisa darba 90% waa ku fashilantaa tijaabooyinkeeda taas oo macnaheedu yahay in horumarka aan maanta la noolnahay uu yahay natiijo 10% ka ah miisaaniyad dhan $3 bilyan oo dollar dhammaan mashaariicda darba waxaa ka dambeeya ujeeddo qura taasoo ah ka taqallusidda dhammaan cadowga Mareykanka ee mustaqbalka sida muuqatana kaalinta koowaad ayay gelisay Ameerika iyada oo ay ku kacday miisaaniyad loo arko inay tahay mid hoosaysa marka la garab dhigo ama laga qiyaas qaato awoodda ay haystaan dawladaha Carbeed qaarkood taas waxaa kaaga filan tusaale ahaan inaad fahamto in Sacuudigu uu la saxiixday madaxweyne Trump heshiisyo lagu qiyaasa inay ku kacayaan lacag dhan $400 bilyan oo dollar sanadkii 2017 waana lacag ku filan in lagu maalgeliyo wakaalad sida darba oo kale ah muddo 135 sano ah darba oo kale ayay ku hormaraysaa Ameerika haddaba maxay wadamada Carbeed ku hormarayaan haddii aad u aragto in muuqaalada noocan oo kale ah aad wax ka faa'iideyso like saar si aan u aragno cadadda tirada daneynaysa mahadsanid